قدوميها قدد كامبين كحزب وطني محمد محمود عود وهلينا يوحل ديبان عبد الرحمن أحمد إسماعيل يوحبنا كترسان قرباتشو قد ديغان كقلبات كدقمدع رقابو كسوچي دا حزب وطني ايا كرمير وعي قلينا كسو قالا بحيي ديغان دا حيس رغس دبقادود ماح بوغدو قدما أفوافود ايا ديغان كدديحا او كترسان وغويقا قوبل كسناق وحانا مركي وفتيقان حزب وطني كسعودا اي قالين ديغان دا سي هل كاسي سي ديران وقسو دوويي دادك ديغان دا سي iyagoo ballan qaaday inay codkooda siinayaan xisbiga wadani inta ka bacdi deegmadan dayaxa ama deegaankan dayaxa waa meel aad u qadiimiya waa meel aqoon lagu yaqaano waa meel facweyn haddana wad arkaysan dayaxa ka muuqda muddo 8 sano ayuu xisbiga kulmiye haystay wadanka wax allaaliya wuxuu qabtay ma jirto hay'ad ba hay'ad la yaa SDF oo wadanka horumarinta hay'adda horumarinta ee wadanka oo dhan wuxuu qaybisay 5% baa ugu dartay gobolka Sanaag oo dhan 5% ga waxa kamid ahaa iskuulka dayaxa ilaa iyo maanta waa qabyo wax allaaliya wuxuu dhameystiran yahay iyo waxaan facayaa toona ma jirto run ahaantii xisbiga wadani wuxuu idin ballan qaadaya inuu idin dhameystiro iskuulka inuu idin sameeyo MCH inuu idin sameeyo meel xanaanada hooyada iyo dhalaanka lagu xanaaneeyo inuu idin sameeyo waxyaabo badan oo kaabayaasha arrimaha bulshada ah jiidaha aynu garanayno haddaynu nahay wax allaale wuxuu u qabtay muu jirin maantana wuxuu doonayaa inuu yiraahdo intii aan horena waxba idin maan qaban 7 sano ee soo socotana waxba idin qaban maayo inaad doorto war miyeyna qabataa marka waxa weeye xisbigan buug bay samaysteen nin waliba buug buu soo samaystay buugaasuu ku soo qortay barnaamijkiisii siyaasadeed buugtaasna waanu idiin dhiibi doonaa maxay ahayd toy waxa ku qoran xisbi waliba wuxuu ka qabanaya deegaanka ka kulmiye wax allaale wax yar MCH meeshii xanaanada hooyadu inuu guma qora kaayagana waxaan kanaanu idiin wadnaa waxa ku qoran waddada isku soo xiraysa ilaa halkan waa kakow MCH kii baa ku qoran iskuulaha ku qoran waxa ku qoran mashaariic fara badan xisbiyada waxaan u aasaasnay ama u sameysnay inaan ku gaarno dan siyaasadeed laakiin xisbiyadii waa laga kaxay wixii loo aasaasay wixii waxa laga dhigay qabiil waxa lagu oranayaa reer hebel hadda tahay waxaad ku go'daa xisbi hebel taasina macno ma sameynayso qofku hayfta uu yahay hadduu diido dawo qof isaga ayuu noqonayaa laakiin xisbi hadduu ka tago waa in la yiraahdo reerka ka tagtay miyaa noqonaysa marka xisbigan waa fadhiid buu noqday kulmiga guushiina xaggana u janjeedha lixda gobol ee Soomaaliland iminka afar gobol waxa hoggaaminaya xisbigan isbeddel doonka wadani marka insha Allah ta'ala waxa la rabaa guusha inaad ka hadhin waa in taageertaan ayaa loo baahan yahay beri baa gal farfadhiisan jiray iyo wixii aan la idinku sheekayn waxa weeye 7 sano dawladda aad dhisnayd mar haddaydan subax la kulmin mar haddaydan galab la kulmin mar haddaanay wax qabadkii idinku soo celin inaad dib u doorataan wardan imey idinku jirtaa gabdhaha maxay haytay reer maaxeed ee halkaa jooga dhulka mashaariic baa maraysa adduun oo dhan baa soconaya hay'ada kobcinaya dumarka baa jira miyaa idin yimaadeen hablayaho miyaa aragteen wajiyadan idin hortaagan waa wajiyadu ku cusub baan u malaynayaa maaha dadkii idin ku soo noqon jiray idin la sheegan jiray idin leeyihiin anagu waxaanu leenahay waa idin la tashanaynaa waa idin ku soo noqonaynaa dad cusub baanu nahay cabdiraxmaan axmed ilisar star tv magaalada ceyr gaabo